waxaad qayb ka ahayd shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo Heritage sanad kasta bisha u dambaysa ay qaban jirtay 3 sano hore waxaa lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Djibouti ee walaalahanahay sanadkan waxaa lagu qabtay markii ugu horeysay dalka gudihiisa Garowe lagu qabtay doodihii dhacay waad ka warhaysay warmurtiyeedkii soo baxay muxuu ka dhigan yahay bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah aad u mahadsan tahay goobjoog waxaan dhihi karaa runtii horumar iyo isafgarad iyo rajo Soomaaliyeed ayuu ka dhigan yahay waxa soo anoo runtii mahadcelin badan oo la siiyay dadka reer Garowe iyo dawladdiisa iyo madaxdiisa la qaba waxa lagu qaban jiray shirkan sidaad u sheegtaba dalka walaalaha aan hay Djibouti in gudaha dalka la keeno horta marka ugu horeysa waa horumar iyo waxa qanaaco ummadda Soomaaliyeed u soo korortay waana bogaadinayaa in gudaha lagu qaban doonana waa sii rajaynayaa sanadaha dambe horumarkaas aan sii gaari doono waxaan dhihi karaa runtii shir waqti loo baahnaa yimid oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo doorashada dalka taagan tahay oo dib u dhac jiro ayuu ahaa si fiican loogu lafaguray waxa laga soo jeedshay dhaliilo oo wax lagu dhisaayo waxa laga soo jeedshay wax dhisid waxa laga soo jeedshay doodo wax ku oola oo in la is aqbalo salka ku haysta waxaan dhihi karaa runtii wuxuu ahay shirkan maanta ama waxyaabaha looga hadlay oo mustaqbalka dawlad dhisidda la xiriira ha ahaado ama waqtiga hadda la joogo oo doorashadii bartanka looga jiro waliba xilligeedii badneed oo gabagabanaga yahay ha ahaatee senatore waa mahadsantahay waxaa laga hadlay shalay laba arrin oo muhiim ah ayaa laga dooday shalay maanta mid hore waxay ahayd dastuurka Soomaaliya oo marxaladii ku meel gaarkeed ku jira oo la rabo in laga gudbo oo madaxweynuhuna dhawaantan uu go'aan madaxweyne dib ugu dhigay labada aqal ee iman doona inay arrintaas dhameystiraan arrinta kale oo maanta laga hadlayna waxay ahayd amniga qaranka ciidamada ma kula tahay Soomaaliya haddii labadaas caqabadood aanay ka gudbin oo aan xal loo helin si kasta oo waqtigu u socdo inaanay xalka Soomaaliya wali ay dad badan leeyihiin dastuurkuna waa wixii dadka kala celin lahaa amniga iyo ciidankuna waa wixii noloshu ay ka bilaaban lahayd marka aragtida noocaas maxay ka dhigan waa runtii aad ugu saxan tahay waana aragtina waa laga soo jeedshay adag runtii waana ayaan daro in uu dastuurka dalka oo mashruuc furan oo dhamaanin oo ahaado waqtiyadii ugu dambeysana runtii aad loogu dadaalay arrintaas in la dhameeyo laakiin way suura gali weysay macnana suubimayso in la yiraahdo 4 sano kadib 4 sano loo sii laalay ummadda waxyaabaha dalka dhibaatada ku hayo ugu weyn oo ama doorashadu ku xiran tahay ama dalka dhaqaalihiisu ku xiran yahay ama amnigu ku xiran yahana waxa waaye in la dhameeyo dastuurka in la dhameeyo waay si ay hay'adaha ama dawladaha kala heerka ah heer federaal iyo heer dawlad goboleed ay wada shaqayntooda u caddahay oo baarlamaanada wada shaqayntooda u caddahay oo xukuumadda iyo baarlamaanada shaqadooda u caddahay oo doorashooyinka iyo nooc ay naqanayaan ay cad yihiin waa qasab haddii aanay dhammaanin oo dastuurka waqti kooban lagu soo dhameeyna waxa cad inaan hore loo soconayn waa mahadsantahay markii laga hadlayo magaalada Muqdisho hadda waxaad og tahay xilligii golayaasha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku dhow yahay gabagabo waqtigii doorashada dhow waxaad moodaa in lagu kala aragti duwan yahay labada aqal xubno badan oo kamid ah noqoto maamul goboleedyadii oo ayaga laftigoodu dhinaca dawladda inay u aragti dhow yihiin u muuqda iyo dhinacyo kale oo Puntland iyo Jubbaland iyo ay hormud yihiin oo la leeyahay waa ka aragti duwan yihiin marka la isku soo duubo xarigtiidka siyaasadda maxay kula tahay inay magaalada Muqdisho ka dhici karaan haddii 8 February la gaaro doorasho aanay dhicin ma laga yaabaa dad badan waxay walwal ka qabaan bisaylka dadka Soomaaliyeed in dib loogu laabto wixii 9kii dhacay oo kale dhibaatooyin maxay kula tahay adiga halkee la joogaa maanta insha Allah taala lama gaarayo 8 February ayadoon waxba la sameeynin rajadaydu waa ka fiican tahay intii hore maalmo hore xogaa rajabeela waa qabay runtii laakiin maanta sida loo hadlay madaxda halkii joogta culeyskeeda oo labada heera murashaxiinta runtii oo waxa u sharaxan tartanka soo socda sida loo wada hadlay waxaan rajaynaa in is-afgarad halka ka imaana leysuna tanasulayo runtii kanaan taageersanaya kanaan ka soo horjeeda Soomaali macna u sameeymayso waxa macnaha sameeyna waxa waaye dadku inay is aqbalaan madaxduna is aqbasho doorasho la aado la isla ogol yahay waxyaabaha jira heshiisa hore loo gaaray oo baarlamaanadana la mariyay waxa ku soo kordhay oo khilaafka oo habraacidi ka soo kordhay in inta la wada fariisto la xalliyo waxaan aaminsanahay haddii la wada fariisto in waxa soo dhan xal loo helaa marka sidii shirkaba laga soo jeedshay waa in la is aqbalo waa in la is qaato
qof kasta oo madax ah ama madax rabaahu wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo dadka hadalkooda iyo dhagaysigooda tanaasulna laga sameeyo haddaan tanaasul la samaynin oo la isdiido waxa imaanaya dadku waa og yihiin ninnana waxba u tari mayso ninka madaxtinimo rabay iyo ninka haya midna faa'iido uma leh haddaan la isaqbalin marka waa in la isaqbalaa rajadeyduna waa fiican tahay madaxdii halkan oo aan xusi karo oo aan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo ayaguna meesha ka sheegay dadka horteedana waxya haddii iyo madaxda kale oo la joogaba waa rajaynaa ilaa caawa inay natiijo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed oo ahayda inay soo saari doonaan madaxda ka maqan qarankan ay aqbali doonaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيد أدنى لهذا وحنا كنا ولاي سويدن Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu sahlan yahay iyo sida uu dhaqso badan yahay